Masjidka Madiina ee magaalada Burco ayaa waxa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyay dowro cilmiyeed diiniyo muddo 2 toddobaad ka socotay masjidkaasi waxaana lagu bixinayay dowro cilmiyeedkaasi diiniga ah kutub iyo sidoo kale casharro diiniya iyadoona ay bixinayaan culimada diinta kala duwan ee gobolkan ee Togdheer dowro cilmiyeedkan diiniga ayaa waxa soo abaabushay isla markaasina maal gelisa shirkadda Indadeere Group ee gobolka Togdheer munaasabadan xiritaanka ay loo sameeyay dowro cilmiyeedkaasi ayaa waxa laga soo jeediyay hadal kala duwan waxana kamid ah hadaladaasi ugu soo noqdo dowrada aan horan u tilmaanay maalintii hawaya aynu bilaabaynay maantana waxaan u taaganahay khitaamkii dowrada dowradu markaa waxa weeye soconaysay 2 isbuuc oo dhameystiran waxa weeye runtii waqtigii lagu talagalayna way ku soo dhamaatay runtii duruus iyo markaa waxa weeye fawaaid aad u fara badan oo cilmiyana waxa weeye waa laga qaatay waa laga faa'iiday runtii waxa ka soo baxay arday markaa waxa weeye cilmiga inay bartaan waxa weeye qasaa dhab ka tahay sidaa daraadeed waa isticmaalaysi kutubtani jawaaistani oo ardaygu u isticmaalaysanayo mishwaaru dalabka cilmi yacni dariiqa iyo masaarka markaas uu hayo ee dalabka cilmiga iyo wadada uu hayo inuu markaa u kaalmaysto ayaa loo baahan yahay laydimana siinay inaad guryaha iska dhigataan waxaa laydin siiyey markaa ay kutubtaas nooca kasta isugu jira inaad ka faa'iidaysataan waxaan ku hadlayaa ismagaca mu'asasad karam lidacwati watanniya waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay fulinta iyo hirgelinta dowradan cilmiga ah ee maraysa tiyadii 9aad oo ay ugu horeeyaan shirkadda ganacsiga ee Deere Group waxaan leeyahay waxa soo doorateena u timaadeen ila waqtigina ka faa'iideysataan waxa qaadateen cilmi runtii aan wax socodka iyo tacjuudiga aa u soo socoteen aan ahayn aanu idin kaga bixin waxa la idin la diyaar yahay waliba in wax kasta oo la idin ku dhiirigelinayo inaa cilmiga barataan in la idin ku dhiirigeliyo loo la idin diyaariyo shirkad ahaan waxaan anagu run ahaantii ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan mar walba dowradan ay halka ka sii socoto oo sanad walba aan halka hore uga sii qaadno tan iyo wixii kale ee ku saabsan dacwadda Islaamkaba waxaan diyaar u nahay inaan hore ugu qaadano gobolka iyo waddanka iyo wixii kale ee ku saabsan in kor loo qaado diinta Islaamka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalihii dowrada soo jeedinayay iyo ardaydii ka faa'iideysanaysay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadaalka iyo juhdiga ay sameeyeen Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanadka uu geliyay waxa kale bagaadin mudan waan u mahadcelinaynaa shirkadda Deere Group oo iyaguna dowradan muddada soo socotay garab taagnaa hiil iyo hooba la garab taagnaa iyagana Allah subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo wixii ay la hadheen arday ahaan faa'iideysiga waqtigiina ka faa'iideysateen waxaan idinku dhiirigelinayaa inaan halka ka sii wadaan midna waa bashaaro diyaar qofka hadduu daalib cilmi yahay wadadii jannada uu cagta ku hayaa waxa la doorana jannada ugu fiican meesha lagu socdaa waa janno dee ma haddaad wadadii jannadii cagta saartay waxna aad iyo aad qiimbada weyn taasina waa bashaaro cilmigaa qaadateen inaan naftiina ku dhaqdaan awalan inaan naftiina ku dhaqdaan saaniyan inaad qeyrkiinu gudbisaano dacwadii gudbisaano dadka u gudbisaano dacwada markaad gudbinaysaan cilmi laa kiiba la idinku shubaya maanta waa la idinku shuba waxa weeye cilmigu waxa weeyaan aasaaskiisu waxa weeye waa 4 qodob wey waxa mid waa al-ikhlaas waqtiga oo la ilaaliyo la ilaashado waxa weeyaan waqtigu waa waxa haysato raasmaalka aad haysa weeye waxaan iyadana oo ku soo khatimayaa waxa weeye isagana oo qodobka 4aad waa himmatul caaliya qofku inuu himma leeyahay oo hankiisu weeyahay hankiisu uu weeyahay oo wax sare higsanayo waxaa higsanayaa in jihdu la socdo wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta ee Star TV Burco